markaan ka hadlayo qaybta caafimaadka goolka awdar yisil uu isku jira sanadkii ina dhaafay qaybo badan ayaan ku kulminayd caafimaadka goolka sida xanaanooyin badan oo u fara badan luqhaya iyo siyaac labadaba imsiijyada goolka awdar waxay ahaayeen markii hore 2012 15 maanta sanadkii dhowey waxay noqdeen 23 23-ka markaa 8 xanaano ayaan sanadkaa ku korinay helsigoysyada oo meelaha daryeelayaashu ay joogaan sidaasoo kale tirooyin ayaan ku korinay baahay markaa guud ahaan sanadka ina soo dhaafay 8 xanaano ayaan horta ku korinay iyo shaqaalo dhan 170 shaqaalo ah oo maanta shaqaalaha goolka awdar waxay weeyaan 300 iyo 50 shaqaalo ah halkii awl tuuliye ay ka ahaayeen 170 ay ka ahaayeen marka sanadkii tegey waxqabadkii wuxuu ku ekaa imsiyeeshyadaasi aan kordhinay iyo shaqaalaha caafimaadka ee sanadkan cusub 2014 noqonaya waxaa noogu jira in maadaama aan xanaanooyin aan kordhino sanadkan aan awoodda saarno xagga isbitaalada oon isbitaalkii siinacna dib u dardargelino luqhayana mid aanu samayno iyo xariira saddexdaas waxaa kaloo noogu jira isbitaaladii degmada Baki iyadna sanadkan aynu qorshaysan yahay marka saddexda degmo Baki Luqhaya iyo Seelax hal isbitaal ayaa sanadkan aan ku tiri jirnaa sidoo kale xariirad ay communitygu dhisteen isbitaalkaasi wuu noogu jiraa waa ka afraadbuu noqonayaa ka shanaadna sidii uu maalintii dowladda wasiirku ugu soo ballan qaaday degmada Boon in iyadna isbitaal ay yeelato oo referral health center ah ayaan ugu tiri jirnaa runtii markaa guud ahaan sanadkan cusub oo barnaamijka la yidhaahdo EBHS uu ka bilaabmayo gobolkan waxaan ugu tiri jirnaa shaqaalayn iyo dhaqaajintii isbitaalada degmooyinka iyo xariirad iyo pool ayaanu qorshaysan runtii shaqaalahaasi la geyn doonaana waa shaqaalo sanadkan aan ku talagalnay in wasaaradda caafimaadku ay soo shaqaalaysiiso waayo innaka waxaa inoo jooga xirfadlayaal caafimaad oo kasoo qalin jabiyey kulliyadda caafimaadka ee Camuud oo aanan weli meelna u shaqo tegin oo sanadkii imkayna soo dhaafay waxaa tiro ahaan ka qalin jabiyey masalan iskuulka nursinga saddex iyo konton shaqaala ah caafimaada baan ka wada 300-kaas way ka badnaanayaan imsiyeeshyada iyo isbitaalada aan ku tarjumo marka sanadkii hore imsiyeeshyadan kordhinay sanadkan waxaa noogu jira xagga isbitaalada gaar ahaan kuwa degmooyinka si loo kordhiyo adeegga bulshada runtii gobolkeenna waa gobol jiisxumo xuni aada hawayso oo jidadkeedu aada u adag yihiin masalan buurami iyo seelax oo 350 kilomitr inta saacadood isku qaadanaysa waa arkaysa sida caadiya jidkii jibi lahaana waxaaba laga yaabi lahaa 3 saacadood inay noqon lahayd ugu yaraan waxay kugu qaadanaysaa haddii baabuur fiicanad wadato in 8-9 saacadood aada u socoto jidxumadaasi awgeed waa tan keentay in isbitaaladii iyo imsiyeeshyadii aan kordhina si accessibility loo yeelan karo waa ahaantii markaan ka hadlayo bangiga dhiigga in ugu jira sanadkan qorshahayga in bangi dhiig isbitaalka guud ee Boorama oo meesha qore loo soo rifargareeyo dadka oo dhan ilaama kuwa Ethiopia ka yimaadii wuu noogu jira laakiinse qalabkan kale sifaynta kelyaha weli wasaaradda caafimaadka goola sibiigu rijan ahaan kuma waajahana oo isbitaalka Hargeysa Guri Hospital waa national level kaanba weli noo qorshaysan sababtoo ah qalabkuna aad buu qaali yahay shaqaale xirfad xoognana waa loo baahan yahay oo sifayntii samayn kara iyo maalitaa runtii marka
sanalahan looguma jirto in qalabkaasi isbitaalka buurada uu riijan ah la soo gaarsiiyey, laakiinse baangi dhiig uu loogu qoshiisay. Runtii waxaa isbixin jirtay hay-adda WFP WFP sanadkaasoo dhan MCA-yadu waxay keenaysay iyo isbitaalka TB-da sababo la xidhiidha wax siyaasad ku shaqale ayay u joojisay oo xoogaa is-afgaranwaa ka dhacay luhaye awgeed ayay u joojiyeen. Markaas sanadkiina soo dhaafay oo dhan WFP wax raashina hoy keentay ma jirtay MCA-yada iyo isbitaalka oo 36 MCA maanta waa la mid isbitaalka TB-da. Marka baahi ballaaran oo dhinacaasi raashinka iyo aada uga taagan, waxaan ku rajo weynahay bal in dadweynuhu si dib iskugu noqdo ganacsatada gaar ahaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen iyo dowladda hoose. Waanu bandhignay runtii, waana rajaynaynaa.